mashruucan waxaa ka wada shaqeeya shan wasaaradood ay ugu horeyso wasaaradda qorsheynta environment-ga iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo biyaha iyo beeraha intaba inta waxaa ka wada dhexeysa wada shaqeyn aad u fiican mashruucana wuxuu ku dadaalayaa haddii jeer sidii institutionada kala shaqeynaya mashruucan si ay u noqon lahaayeen institutiono adag oo sal adag leh oo capacity-goodana aad u sareeyo arrinta farxad weyn noo tahay maanta inaan ku guuleysanay in wasaaradda environment-ga dhexdhigeedii hore ee halkan aan dhigno alxamdulilaah waan ku guuleysanay rajo fiicanna waan ka qabnaa dowladdana waxaan rajaynaynaa adina inaad na kabi doontaan wixii naga gaabta wuxuwaa waxaan isku kaankaanay insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad noo barakayso adigu aad noo dhagax dhigtay inta ka hartana aad noo barakayso dusha kala socoto gurigaaga iyo wasaaraddu intaas isku jira haddii alla yidhaahdo waad nala socon doontaa waad nala arki doontaa annana waa soo dulqaadanay waxaana rajaynaynaa kiro inaan ka baxno wasaaraddii kuma shaqayn karto guri kiro ah wasaaraddii ilaalin lahayd deegaanka nabaad guurka iyo waxyaabahan oo dhan kala dagaalamid waa wasaaraddan weeye marka sidaasay muhiimad gaara wasaaraddan noogu leedahay wasiir siciid siyaad waxaan uga mahadcelinayaa sida dardarta leh wasaaraddan ugu dhaqaajiyey maalintii wasaaradda loo magacaabayay wasiirka wax badan wasaaraddan kamaysan jirin xaqiiqdii haddana shaqaalahaas iyo howlwadeenadaas iyo shaqada socoto waad u jeedaan marka wasiirka waa ugu mahadcelinaynaa dadaalkiisa waxaan umalaynayaa dhulkan bilka dhowr bilood ka hor baan mataqaanaa dowladdu ay siisay wasaaradda maantana shaqadii baa ka bilaabanaysa